kulanti wacan oo wanaagsan dadkana daawanaya meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Kalsan TV oo aad si toos ah uga daawanaysaan wareysigan daawadayaal. Waxaan idinka soo gudbinaynaa istuudiyaheena magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Mareykanka. Waxaa garabkayga bidix fadhiya, sida aad wada taqaanaanba, siyaasi jaamac Xasan Khaliif, oo maanta aanu qaadan dhigi doonno guud ahaan dhinaca amniga Soomaaliya. Waxaan eegi doonaa iyana dhinaca khayraadka Soomaaliya iyo shirkadaha ajaanibka ah ee waddankii jooga. Waxaa kale oo aanu barnaamijkan ku eegi doonaa dhinaca deegaanka iyo mas-uuliyadda ka saaran qof kasta oo Soomaaliya, iyadoo aanay ahayn in uu dowlad ku xidhnaado oo uu deegaankiisii dowlad ka sugo, eese ay tahay in isagu qayb libaax ka qaato hagaajinta iyo nadiifinta dhinaca deegaanka. Aan mar kale ku soo dhaweeyey studiyaheena Jaamac Xasan Khaliif, soo dhow. Waayahay amniga ayaynu ku bilaabi doonaa, Jaamacow. Wali waxaad moodaa in ballanqaadyadii dowladda federaalk ee Soomaaliya ee dhinaca amniga ku saabsanaa in weli aad u itaal daran yahay, oo durba ay dhaceen qarxyo aad u fara badan oo dad badan ay ku hoobteen. Waxaad moodaa weli in loo soo dusi karo oo markaasi la furfuri karayo amnigii adkaa ee dowladdu ay ku ballanqaaday. Waa maxay dhibaatada u weyn ee ka haysata dowladda federaalka in amniga Muqdisho marka hore ay sugto? Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sallallahu calayhi wasalam. Cali, amniga Soomaaliya xaaladiisu ma la socotaa? Xilliyo badan bay soo martay runtii. Haddeerto waxyaabihii dhacay bishii soo dhaafnay, qaraxyadii dhacay, dowladda waxay u geysteen runtii jab weyn bay Soomaalida ku ahayd. Kolle waa kasoo kabashay inay kasoo qataan baa yaa iyo mudan yihiin runtii. Waxaana la sheegayaa hadda aada u badatay intii qaraxdo dhaceen, amnigii magaalada Xamar wuu xumaaday, dadkii waa baqayaanba. Waxaa la leeyahay gawaari qaraxo fara badan baa magaalada ku jirta. Marka amniga sidaan hore u sheegnay, haddana aan qabo dowladda laga rabaa waxa ugu horeeya inuu noqdo amniga. Amniga meesha laga bilaabay ugu horeysa inay Xamar noqotay caasimadda. Marka hawshaasi dowladda u taallaa, shacabka Soomaaliyeed bay u taallaa, Xamar iyo nawaaxigeeda degan, in qof kasta ka shaqeeyo oo ogaado oo soo sheego wixii dhacda, wixii dhici kara shakile. Waxaa dhacday maalintaas gobol Soomaaliya ka mid a islaan Soomaaliyeed oo hilib gadanaysa, yaa qolooyin baa ka gatay dhalinyaraha hilib fara badan. Hilibkii waxay ogaatay, maqaxibad wadaa bay tiri, meel maqaxiya meel wadaa maya bay yidhahdeen. Buliiskay wacday, qolooyinkii amniga wacday, nimanka waa loo timi, hilibka anaga gadanay, waxay tiri hilib gurina ka weyn, hilib guri loo qaado. Marka hilib dadshirayaana waxay yidhahdeen maaha, ma garsina. Marka hilibkaasi hilib ciidan askar meel ku jirta loo geynayay u qaado. Marka dadka Soomaaliyeedna waxaa laga rabaa inay feejignaadaan oo aad iyo aad uga shaqeeya noloshooda, oo ay qofna qarin. Waaye taa lafteeda aan eegno dhibaatada ay keeni karayso. Islaantaas oo kale marka ay sheegto inay ka shakiday nimankani inay shabaab yihiin hilibka ka gatay, haddiiba ay noqdaan shabaab oo laqabqabto oo warkiina la cadeeyay in islaantaas soo sheegtay, islaanta ayaa damaanad qaadaya ammaankeedii? Waxay ku xidhan tahay horta xaaladda iyo deegaanka marka la joogo. Soomaalidu hadda waa runtii waa kala duwan, deganaad waa kala duwan yihiin, oo qaar waxaa jira dadku amni badan haystaan baa jira, haiska maamuliteen. Aan ku celiyo mar labaad, Caliyow, anigu uma aqaano umana haysto shabaabku inuu yahay oo keliya dagaal keliya Soomaaliya haysta inuu yahay, uma haysto. Xasilo darada Soomaalida haysata kamid mas-uul kama aha, boqolkiiba boqol kama aha. Laakiin dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed baa faraha loogu fiqo, waxaa layihi qolada unbaa dhagarqabayaal ah. Waddankan waxaa jooga dad badan oo Soomaali aan ahayn baa jooga, waa shabaab ahayn oo waddankan dadka laaya oo lacagaha bixiya oo hubka keena. Marka qof kasta baan leeyahay, iyadoon cidna gaar ahayn, qof kasta oo laga shakiyo inuu khalaq ku yahay nabadgelyada, yaan ka hadlayaa inay shacabku ogaadaan dabaaldqaadka. Qof kasta de maba noolaanaysa, mar walba lagu dilaya, dilitaan baa diyaar u tahay, joogto u tahay, macnaheen ama sheeg ama ha sheegin. Waxaa lagaa rabaa inaad khasaare qaadato oo bareedho. Waxaynu badan tahay inta badan inaan cidina ku sheegin oo aan banna magacaaga la sheegin bay badan tahay, haddii aad soo sheegto waxyaaba nolosha macnaha xiriir gelinaya oo ka hor baa nabadgelyada ku imaanaya. Dadka wax qarxinaya waxaa jira habab kala duwan oo ay isticmaalaan, oo ah taatiko midba tii kale ay ka duwan tahay.
تصالح مر واحد لقى بابور حمولة أو سيدا وحيابها قرحة أو مال لقى تقول دبتنا إيري دي أوردن يوح مري أي كنا فوايان أما هنتدي مشيت هاللي أي كبر برا مر واحد استعمالان قف إسكو صاح الحري علابة قرحة دبتنا ضد لدح جلا أو جلاف تضفر بدن أن مر كاركودنا مالها كاركود أي سيابة كلا حق رحية مرك الله أقول دورد عشرة أيك قاعدين سطات كذا كلا ددوان أيق رحيلة أن محيوق في أيدي سوين بسم الله وحان عنو سلاية هرتا حمر وعاصمة الصومالية دباتوين كفرها بدن يدي بدنه وحا وحيلة وحان دعيانا وحاد مودا هل وضوء بكسعود كسعودا وقوارد القرحيو قف إسخرحية كيري ويري هذا بريا وقتها لكن قواربا ميل قشا وها عد يضو اي تران تشيك بوينت كي وها عد ددك اما دور ده كوشري اما ددك عستاها هذا إن اي تران دد فربدن او كفا اي لسان اي خلق الخلق ودك كفا اي لسان إن اي تران او بدن وايو قاريقا هديما قال لغو حرانا والي يقنا وحا يحيد عيدا مدى امنه ورتسيدة بعالي وعيدا مدى امنه سوالي تشوغا وفربدين ciidan Soomaali ah oo wadamada Haystan Imaaraadka Mareykanka Talyaaniga oo Tabartan oo markii loo baahdo ay ugu soo galiyaan meeshii doonaan ka u dhin ciidan cidla lahayn oo ajnabi leeyahay oo wareega kuwa Malaysiyaad oo qabiilooyin ah oo qabiilooyin hore ka haray dagaalamay markaa ciidamada faraha badan ee aan midaysnayn inta aan la midaynin ciidama noqon kara marka waxaan nasiib daraa in laga faa'iideysan kari waayo waana waxa qabta salaahan hadii xamar amaanka la rabay laaga laadkeeyo horta way ciidan gaar ah jiraa ciidan qaran waynu jiraa oo tabaran oo loo kalsoon yahay iyaguna ciidanimada rabar halka number 2 waa in magaalada la qayb qaybiya oo loo ogaadaa dad deegaanka wadanka deegaanka magaalada ka inta deegaanka inta deegaanka ahayn guri guri way loo yaqaan wadooyinka la maray caadiga salaahan caliyo laga bilaabo wadada la yiraahdo shaqaalaha ee madaxtooyada martay xabrowna aad ee halka la barafra aada waa wadada ugu saxmada badan soo xamar waxa soo xigta wadada kale digida marta ee labada saar way irmaanyi wadada sadex kuma irmaana oo ma dhisna wadadan tala waxaan ku bixin lahaa anigu jaamacaha horta wadadan la yiraahdo shaqaalaha in laga xaraameeyo baabuurta ay leeyihiin amisam ay leeyihiin dawladdu leedahay ay leeyihiin madaxda wadato ee hubka sita inay noqoto free zone ka hubka man ka madax banaay noqoto dadkas gawaarida dhiganayaana ayan gawaarida dhigan haddii ganacsada yihiin waxay doonaan ahaadeen gawaaridana laga xaraamayo dadka baa macnaha qaar inta la dhigaya ka hadlay gawaarida la dhigayo number 1 number 2 hubka laga xaraamayo oo qof hub wato usjiri ilaa 100 qof oo taabaran dharcada la geliyo ay joogaan hoteelada iyo meelaha waaweyn ee ganacsiga ana dhowr meelo oo santara la sameeyo ee kaamirooyin lagu xiro oo saliga laga sameeyo oo ay jiraan dad wadada maalinta oo indhaha ku haya ay jiraan marka si fara badan baa wax looga qaban karaa waa ceeb bay ku tahay Soomaalida iyo dawladda in maalin walba gaari inta la soo buuxiyo gaariga ciidda la garan waayo qofku rajaysan yahay ee keesay la garan waayo la qaban waayo gawaarida xamar la keeno lacag baa lagu keenaa lacagta cid baa bixisa gaariga bashad shatada afta boqol qof dilay ee sabab ku dilay waad garan kartaa waxa la geliyay lacagta lagu leegtaa marka waxaasi waxaan is leeyahay waa uun nasiib darro dhacday iyo hay'adihii dawliga ee amniga aan shaqeynayn waa in la helaa dad la yimaada burhaan ka duwan wixii la mar jiray taa waxay u noqonaysaa arrinta ay ahayd war ciidanka Soomaalida ee midka Soomaalida iyo ciidanka ajnabiga ah ee Soomaaliya jooga waa in la ogaadaa wax kale yihiin iyo cid xukunta inta lama ogaan karo cala waxay dib u laabanaysaa arintii ahay dagaalka Soomaalidu qaaday madaxweynuhu ku yahay ee uu sheegay ee uu dagaal booda ku jiray inta uu socdo ee sida uu socdo guur gaari ma aan wasan qabo waxaan qabaa dagaalkaas inuu la joojiyo xilliyada qaarkood oo ciidanka la habeeyo oo magaalada dib loogu laabto tababarshe ana guriguri magaalada loo galo oo ay jiraan ciidan magaalada ka shaqeeya hubka waxaan ra kaga baxay arrinta nin Soomaali oo labisan ciidanka tuuta dharka tuutaas
yaan labiyo tobankii labadi kun labi tobankii meel sugni xawaalada lacag buu tiranaya fara badan waan kafto waan kuuli lacagta adeer askariga lacagta maxaa isu keenan kuuli wuxuu ku yidhi hal gaari oo aan geliya magaalada waa turist oo runway yaa ku filan inay lacag badan hay boqol kun doolar ninkii xawaalada joogay waa ila yaabay inaan fahmi waayo yu gartay annaga waxaanu qaatay gaariga lacagta inta laga leeyma gaari jaada dee jadku intaa ma joogo gaari jaada calaa kulli xaal waxaan ka wadaa qaraxa dad baa ku shaqaysa askari cidda doona ha ahaadee dadka soomaaliyeedna waa wax sahlan in la joojiyo oo la ogaado gawaarida intaa laalee iyo qofka meel maraya ee shaqa la-aanta ah waa la ogaan karaa waaye aan ka gudubno dhinaca amniga waxaan tegi doonaa arrin kale oo iyadana muhiima oo ah khayraadka waddanka soomaaliya waxaa jira shirkado fara badan oo ajaaniba oo haatan ku sugan muqdisho iyo meelo kale oo gobollada soomaaliya ka tirsan kuwaasi oo qaarkood ay la baxaan dahabka iyo macdanaha ku jira soomaaliya iyagoo adeegsanaya dad soomaaliyeed oo horkacaya oo ay dibadaha heshiisyo kula soo galaan shirkadahaasi waxaan ka soo qaadan karnaa saarisan oo kale sidee u aragtaa in shirkadahaasi ay khayraadkii waddanka iyadoo dhinaca amniga lagu mashquulsan yahay in iyana ay xaggan ka faa'idaystaan bismillah aleo saarasan markay yimaadeen toddoba sano ka hor baan ku hadlay dadkii lagu tuhmayay soomaaliyeeda inay keeneen qaarna waanu wada lawa arkay waxaan ka qabayna waxay maantaan ka qabo horta sida waxaa nasiib darra ah dadka soomaaliyeed ee badbaaday ee iriidka la yidhaahdo anigu waa idhahda dadka iriidka waxa weeyaan wadaadada waxgaradka dadka waxgaradka aqoonyahamiinta siyaasiyiinta dadka indhaha u ahaan lahaa inay soomaaliya u shaqo tagaan oo intay dad ajnabi ka haystaan ama sun lagu shubo ama khayraadkii ummadda soomaalida u ahay lahayd qofku keligii cid keensado oo maamuladu u sixarto ayaan darro saarasan oo kale horta saarasan waxaa iska leh imaaraadka iska leh waxay soo mariyeen oo ay ku maxal kaga dhigeen south africa in laga leeyahay south africa laga leeyahay bay yidhaahdeen waa maxlal waa la marinaya waa inta soomaalidu ay ka baqayeen haddana imaarad soomaalida waxba uga hamran maayaan kabacdina waxay sameeyeen puntland bay geeyeen ciidan bay leeyihiin ciidanka dad soomaalida baa hadda ka hadla arrintan aad uga hadlo anigu waxaan ka hadlay labada kun iyo sideedii sagaalkii tobankii wtobankii markaa xilliyada imaanayay saarasan ciidan bay leedahay tababaran waan puntland ka amar qaadan waa odhan karaan waa naga amar qaataan waxay qaataanna anigu waxaan ku kalsoona ciidamada soomaaliya jooga iyo waddamada jooga soomaaliya dan bay u jooga inagana ma joogaan ama dahab ha qaatay ama dhagaxaan ha qaatay waddanka soomaaliya meelo badan baa laga soo sheegayaa oo buurihii buura maqan yihiin oo la qaatay wax badan baa ka jira marka waxay u joogaan waxa weeyaan baddeeni wayogta wax ka jira baddii soomaaliya virusigii la abuuray ibraabada la abuuray ciidamada degan iyo maraakiibta ayna lahayn ina jooga in laga hadlo oo at least waxaan arrintaa ku aan cali oo ku odhan lahaa waxa weeye inaad awood yar tahay kuma diidayso inaad ka hasho waxa kuma diidayso inaad leedahay balasis iyo siyaasad iyo go-aan meel yaalla qofkii soomaaliga ahee arrintaa fuli lahaa wuu imaan doonaa ama waa joogaa ama mar buu garan doonaa laakiin waa in la helaa sharci ah ninkii soomaaliya ahee soo kaxeeya hay-ad ajnabiya inuu dembiile yahay hadduusa sharci mari hadda maraakiib baa xidhan laysan laga siiyay gobollada soomaaliya oo lagu hayaa ogaalkii filibiin lagu hayay waddamada badaha dee xidhi baa ka dhexeeya leh marka waa inay dembi noqotaa waa inay dembi noqotaa qof dowladda u shaqeeya tusaale ahaan caliyo wax la qarin karaa maaha waxan waa wax soomaada oran jirtay xagala geel wax guntilgeli ka weyn war qarankeennii baa god ku dhacay qof xishood kasta waxma yeel waxma tarayo ambiyadii baa lagu lahaa macnaha abubakar radiallahu canhu amiira waxaa lagu lahaa ku aamini mayne kuna maqli mayne nin baa ku yidhi inta dabadaa sheegaysa anagana gogo waadna siisay go-aan wiilka geensiiyey wey dadku isma difaacaan runta shigaa kala qabsado marka waxa weeye inta waa in sharci jiraan sharcigaa hadduu jiro qofka soomaaliga fulin doon wa imaan doona hadda sharci baa ka jira la sameeyey dembi baanay lahayn in saarasan joogto saarasan see loo kaxay karayaa imaaraadku ciidan bay xama ku tabaraya dowladda bay la dagaalamayaan oo jibinayaan lacag bay bixinayaan waa lahay dad soomaali madax ahaan jiray ay wataan oo ku dagaalamaya oo soomaalida marka arrimahan khayraadka waxaan kaga bixi lahaa waxa weeye horta lama highlight garayn karo oo dadka looguma yeedhi karo qofkii soomaaliga ahee hungari ka jira waa inuu xushoo dib u laabto wey oo joogsido
oo ilaahay ka baqo oo umada u turo oo wadanka u turo midda saddexaadna waxa weeyaan dowladu weyna sharci la timaado oo ay cidda kaga warqaado waxaan maqlaynaa lacagihii soomaaliya hadda waa la samayn lahaa baa la leeyahay bangigii waa soo diyaariyey maamulaad diidan hadda u fiirso in lacag la sameeyo wadanka lacag yeesho dadka diidan dad madaxa diidan soomaaliya marka khayraadka wadanka dadka ajnabiga ku jira waxaan fari lahaa soomaalida shacabka awalba shacabka wadanka difaaci jira buuraha iyo baadiyaha shacabka difaaca war shacabka uu isdifaaca oo ama saarasan ha ahaadeen qofkii sancadaalihi aad artaane meel baaranaya iyo qofka wadaba dagaalama jaamaca waan ku weydiiyey arrin kale oo ka taagan iyaduna dhinaca deegaanka guud ahaan soomaaliya sidaan la socono soomaaliya waxaa ka taagan xaaluf dhinaca dhirta ah nabaadguur waxaa kale oo iyana jira dhir fara badan oo aan horey loogu aqoonin soomaaliya oo haatan ka baxda oo qaarkood ay khasaare geliyeen geedihii kale guud ahaan ku weydiiyo deegaanka ayaa marka hore mas-uul ka ah bismillah caaw deegaanka waxaa mas-uul ka ah dowlad maamul ama degmo ha ahaada ama tuulo ha ahaada magaalo weyn ha ahaada gobol ha ahaada caasimad ha ahaada iyo shacabka soomaaliyeed shacabka soomaa deegaanka waa ilaaliyaa inta badan waa ilaaliyaa waxaa saaqiday aan awood lahayn ama isticmaalayna arkin waa maamulada weyn meeshay doonaan ha joogeen waxyaabaha laba meelood baana hadda ugu dhib badan wax la keenay oo waddanka la keenay oo si uun loo isticmaalaya caagadaha ka mid a madoctor haamaha haamihii la ran jiray ee biyaha lagu dhasiya caagadaha laga dhigay neefka xoolihii wixii lagu maal jiray caagadaha lagu cabaa xanuunkooda iyo mashaakilaadka oo wax kale oo ay leeyihiin bacihii baa jira bacihii xoolihiina waa cunayaan dhirtiina waa isku marmaraya waa dhibanayaan waxaa taa dheer geed la yaab leh oo taariikh leh oo soomaaliya qabsado leeyaha garanwa meel magac baa looga yaqaana geedkaas xoolaha cuna xooluhu markay cunaan ay aadaan saddex boqol oo kilomitr meeshay tageen bay ku abuurayaan geedkaas dhirta kale ma ogola waa dilaya waxaa la ii sheegayaa dooxooyinka nugaasha nugaal valley ugu waaweyn qawlo iyo duxo la yihahday dhumay waa qariyay meel walba waa qariyay meeluusan gaadhi labaa cid iska xil saari saara ma muuqato shacabka soomaalida xoolihi baa ka dhammaaday waa shacabli hadda baaba-ay oo dhibaataysan weeye geedkaasi waa saa'id waxaa ka mid oo kale oo ayaa dara ah oo anigu aan arkay dad badan oo soomaaliya ka shaqaysanaya waddankeenna caliyow dagaalka lagu hayaa keliya maaha qori maaha waa dagaal curriculumka ah oo lagala dagaalamayo oo la yaqaano cidda la dagaalamaysa manaahijteeda soomaaliyeed oo la baabiinayo waa dagaal socon jiray weligiina jiri jiray laakiin dad loo helay oo waddan ballaaran loo helay oon cid lahayn oo ka mid ah dalaggii aynu lahaan jirnay oo la bedelayo oo wax kale la keenayo adduunyada waxaa jira ejima wax layado abaalahan la abuuray adduunka laga xara aan la jeclayn ataqajimo iyo waxyaaba le hybrid oo kale iska dhal oo kala oo la geliyo soomaaliya lagu abuuro native maaha mar kasta oo la rabo in shay dalag cusub la keeno soomaaliya meel la maru lahaan jiray wasaadda beeraha qaybta agronomiga lakin imika meel buska soo gelayasharci qof soomaaliya oo aqoon la keenayo anigu waxaan arkay dad soomaaliyeed oo garowe iyo hargeyse iyo meel walba geenaya dalag marka dalagga aan native-ka ahayn ee waddanka u dhalo ama cawsa ha ahaado ama geedkale ha ahaado waa in ummadda soomaalidu ogaataa inuu lid ku yahay dhirteeni baa baabaaday marka waa dalag la keenay oo mashaakilaad ah oo dhibaato keenaya wixiinana burburinaya iyo waxyaaba dadku la yimaadaan oo bacaha iyo caaga ah oo la isticmaalay laakiin hadda dhibaato ku haya marka waxaan odhan lahaa oo arrintaanoo ka faa'idaysanaya waxaa ina saaran waajibaad gidigeen shacabka soomaaliyeed warbelintaynu dowladda helayno iyadana indhaha lagu hayo oo ha laga shaqeeyo qof kastoo soomaaliya ama geed ha beero geedna ha ilaaliyo waxyaabaha dadka soomaalidu wadaan ee caalamka laga soo gaaradeen ha la joojiyo oo ay ka mid yihiin dalagga abuurista aynan inagu lahayn oo ay ka mid yihiin ama cawsa ahaada cawsas baa la beera soomaa laga beera meel kale laga keenay inagu mid gaara lahaan jiray cawsa caadi la yaqaan bay lahay marka arrimahaasi waa arrimo aada u baahan waxaan runtii odhan lahaa codsan lahaa shacabka soomaalida aniguna waxaan rabaa inaan hadda iska bilaabo wixii aan ka qaban kara ka qabto qofka soomaaliyana aan rabno waxaas waa bay-ad waye aad iyo aad baad umahadsantay kaasna daawadayaal waxa uu ahaa siyaasi jaamac xasan khaliif oo aalab aan ka waraysto arrimaha dhinaca siyaasadda dhaqaalaha bulshada iyo weliba deegaanka guud ahaan soomaaliya tan iyo kulankeena dambe wareysi kan oo kale intaynu dib u kulmi doonno
waa anigoo cali xiraara oo dhammaantiin bedelkaga tegaya sida ayuu nabad geliyo. Aad iyo aad u mahadsantahay. Thank you.